waxaa mar kale maanta dib u dhacay safar uu madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ku tegi lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sababta baaqashada safarka madaxweyne Guudlaawe ee magaalada Beledweyne ayaa la sheegay kadib markii maleeshiyad hubaysanay oo ka soo horjeeday safarkiisa ay aad ugu soo dhawaadeen garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Maleeshiyadkan hubaysan oo ku sugan deegaanka Ceelgeel ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa la sheegay inay xalay u soo dhawaadeen gegida ay dayuuraduhu ka haadaan ee Ugaas Khaliif. Waxaa fashil ku soo dhammaaday wadahadal u socday xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo maleeshiyaad hubaysan oo ka soo horjeeda safarka uu madaxweyne Guudlaawe ku iman lahaa magaalada Beledweyne. Maleeshiyaadkan hubaysan ayaa waxaa hogaaminaya Jeneraal Xuud oo ah sarkaal hore isla markaana ka mid ahaa musharaxiinta madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Jeneraalkan ayaa la rumaysan yahay inuu aad uga soo horjeedo isbeddelkii lagu sameeyey awood qaybsigii maamulka Hirshabeelle kadib markii xilka madaxweynenimo laga qaaday laguna wareejiyey beesha xawaadle ee hore u haysatay. Waxaa socda dadaallo dheeraad ah oo lagu doonayo in xiisadani lagu damiyo, balse aad ayay u yartahay rajada ah in madaxweyne Guudlaawe tago magaalada Beledweyne. Waa Nuruddin Cali Gabyaye, telefishinka gobonimo Hargeysa.